بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية قدومية بارلمانكا قدومية أغل كسرة قدومية كحقا الندى حلبان الله لماذا أغل لمان بهل الصحافة سراكيش عيدا ماذا عندكم سلامة سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وعن ربعين أنه مهد عليو قدومك بارلمانكا iyo gudiga qaban qaabada doorashooyinka labada aqal dadaalka dheeraadka ay ku bixiyeen doorashooyinku inay u qabsoomaan sida ugu wanaagsan. Intaas kadib waxay ii tahay fursad weyn maanta inaan hortiina imaado si aan barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan xilka soo socda ee madaxweynenimada aan idin kugu soo bandhigo. تاسو أنا من سنة هاي إنا وذكر واقصنا هاي إنا يتهي مرحلة آدي آد مهمة ونباهن دذال إيه وذا شقين كبدا ننتهي هلا مدن يال إيه مروين وحن صامرني مراحل كل دوان إلهي سبحانه وتعالى وحن وقم هذي علينا إلى ما أنت إنا جوجنو ما لعنك هلا إنه معلم إيه ساعده إنا نقدر دمنتهي دور شوينك. waxaan ka aaminsanahay doorashooyinka Soomaaliya inay yihiin wadiiqada kaliya keeni karta in siyaasad degan iyo horumar oo ka dhaca dalkan isla markaasna xooji karta dowladnimada. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadan inay dhacdo. Aan ognahay xilligeedii wax badan inay ka dib dhacday. Intaas markii laga gudbo waxaa la socotiin marxaladii la soo dhaafay iyo baahiyada kala duwan ee dadka Soomaalida u qabaan dowlad taabagash xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha priority-ga ile ama muhiimadda koobaad ile dalka Soomaaliya oo aan aaminsanahay inay keeni karaan in dhidibada loo aaso dowlad wanaagsan oo soo celisa amniga soo celisa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ka jirtay iyo kalsoonidii looga qabay adduunka intiisa kaleba. Qorshaha koobaad ee xukuumaddayda insha Allah wuxuu noqon doonaa amniga. Sidaan wada ogsanahay amnigu wuxuu ku imaanayaa muhiimadda koobaad maadaama dalkan uu soo maray dhibaatooyin fara badan ay ugu dambeeyeen inay lixaadsadeen ama awoodaysteen nidaamyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo runtii culays weyn ku haya. Maantana aan ognahay in magaalada Muqdisho ay dhaqaale ka aruuriyaan oo ah caasimadii dowladdu ku shaqeynaysay. Taas waxay ku imaan kartaa in dalka dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo dowladduba ay ka hawlgalaan soo celinta arrimaha amniga. Waxaa la socotiin 10 sano ka hor بفضل الله تبارك وتعالى ماشي أن قارسيني أمنك أنقو إلهي سبحانه وتعالى وقم هاد علينا مقالة أن معلنتي أن إماني إني وحانو ملينا لح حافظات كلية إني قعنت الدولة دو كجرين لح داس حافظاتنا كما مرين جوغيتانك على الشباب. لكن نسيب هناك دذالك اللي سميي يا إلهي فضل قيسة معلنتي doorashada la qabanayo ee 2012kii ciidamada dawladda iyo ciidamada gacanta siinaya Amisom waxay sii marayeen labada shabeelle. Magaaladana waxaa loogu socday si xurriyad leh. Baabuurta ka baxda magaalada Muqdisho waxay tagayaan caasimadaha kale ee gobollada. Maantana waa ognahay meesha ay joogaan. Annagoo khibraddaas ka faa'iideysanayna waxaan rabnaa inaan dib u habeyn ku sameyno ciidamada qalabka sida militariga booliska una qaabayno hab keeni kara inay gutaan waajibaadkooda. Waa garwaaqsanahay in lagu soo kordhiyey wax badan oo iga dambeeyey laakiin mar haddaysan gudanin waajibaadkii laga rabay oo magaalada Muqdisho maanta aan ku baqayno waxaan u baahanahay inaan ka fikirno hadafkii amniga inaan xaqiijino. Taasna waxay ku imaan kartaa qorshe cad oo hufan oo xukuumaddu ay la timaado aan ka shaqeyn doono insha Allah tabaaraka wa ta'aala.
waxa intaas garab socod doona dhismaha hay'adaha kale ee kaba amniga oo ay ka mid yihiin cadaaladda. Waxaan aaminsanahay amni inaan la sugi karin haddaan cadaaladdu jirin. Waxaan wada ognaa maanta garsoorku meesha uu joogo waxa keenayana waxay u baahan yihiin dad iyo budget keeni kara inay gaarsiiyaan cadaaladda meel walba oo suurtagal ah. Marka waxaan xoojin doonaa marka budgetka garsoorka, waxaana lagu samayn doonaa dib u habeyn. Waxaan ballan qaadayaa insha allahu tabaaraka wa tacaala, waa la isxantaa, waxaa la yidhaahaa madaxdu ma jecla maxkamadda dastuurka dhismaheeda ma jecla. Waxaan ballan qaadayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maxkamadda dastuurka saddexda sano oo ugu horeysa inay dhammaystiranto. Ujeeddada aan ka leeyahayna waxay tahay dowladnimada waxaa bays u ah cadaaladda. Dalkan waxa u burburayna waa cadaalad la'aanteed. Cadaaladdu ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid garsoor, ama ha noqoto mid bulsho, ama ha noqoto mid dhaqaale, waxay u wada socod doonaan si wada jira oo isdhammaystiraysa. Taas ayaan aaminsanahay inay keeni doonto ama xoojin doonto amniga. Waxaa garab socod doona sidaas oo kale arrimaha dib u heshiisiinta oo aanu arko aad iyo aad inay muhiim u yihiin. Dalkan maadaama uu soo maray burbur iyo dagaalo sokeeya, baahi badan wuxuu u qabaa dib u heshiisiin dhab ah oo ay hoggaaminayso dowladdu ka dhacda gobollada dalka dhammaantood, ay ka wada qayb qaataan isimada, culummada, haweenka iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo ganacsatadu ay ka wada qayb qaataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan baahi u qabin qabiil, laakiin baahi ay u qabaan dowlad wanaagsan. Intaas waxaa raaci doona dib u dhiska hay-adaha dowladda oo aan rabna inay xaqiijiyaan inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Taas ayaa waxay keeni doontaa dadku inay ka maarmaan inay qabiilka u dacwoodaan ama ay u dacwoodaan hay-ada sharciga ka baxsan sida Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo aan ognahay culays badan inay ku hayaan. Waxaan kor u qaadi doonaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jiri jirtay oo qorshaha dowladda number one asaguna ka ah. Sababtuna waxay tahay dowladnimadu waa inay dhistaa kalsoonida dadka dhexdooda ah, meesha in badan oo siyaasiyiina ay ku mashquulaan ummadda inay kala geeyaan. Aniga xukuumaddaydu waxay ku mashquuli doontaa inay midayso dadka Soomaaliyeed ahdaaf waaweyn oo xaqiijinayaan oo keeni karta inay awooddooda fikir, awooddooda waxqabad isugu geeyaan ayay la imaan doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dhaqaalaha oo asagana aan aaminsanahay inuu qayb ka yahay soo celinta amniga. Noqdooyinka aan soo sheego dhan iyo brogaraamka dowladdaydu ama xukuumaddaydu dhammaantood waxay u adeegi doonaan arrimaha amniga. Sida aan soo sheegnay, dib u heshiisiinta iyo fidinta cadaaladda iyo kor u qaadidda kalsoonida dadka kaga dhex jirta waxay kor u qaadi doonaan arrimaha amniga. Waxaan rabaa meeshaas inaan uga gudbo arrimaha dhaqaalaha oo iyaguna lama maarmaan ama tiir weyn u ah in dadka Soomaaliyeed laga fikiro dakhligooda in kor loo qaado. Midda ugu horeysa waa sii dardargelinta arrimihii deencafinta oo aad ogtihiin inay dib u dhaceen, culayso badanna ay ka soo laabteen. Waxay noqon doontaa tallaabada koowaad ee xukuumaddeeda ay qaadi doonto in arrintaas ay ka shaqeyso. Sidaasoo kale in kor loo qaado wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumaysiga iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Waxaa garab socod doona insha allahu tabaaraka wa tacaala arrimaha ganacsiga, taasoo aan ognahay inay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu tiirsan yihiin arrimaha ganacsiga. Aqoon fiicanna ay u leeyihiin, loogana yaqaana adduunka dad hal abuur leh. Waxaan fududayn doonaa hab kasta oo keeni kara dhaqaalaha dalka ama ganacsigu inuu kor aado ama kor u socdo. Waxaan yarayn doonaa caqabaadka ay kala kulmaan nidaamka
ayaan fududayn doonaa waxaan u sameyn doonaa ganacsatada yaryar ka dhirigelin halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo asaguna muhiim ah oo ah waxbarashada waxbarashadu iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee xukuumaddayda ay xoogga saari doonto waxaan ognahay dadka soomaaliyeed maanta jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro mana helaan waxbarashada ay u baahnaayeen ma xasuusta ilaa hadda hal iskuul ama hal jaamacad oo dowladdu ay leedahay oo lacag la'aana dadka halkaa inta fadhiya inta waaweyn aan dhaho intooda badan waxay wax ku soo barteen waxbarasho lacag la'aana marka waxaan suuro geli doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala waxbarashadu inay noqoto lacag la'aan isla markaasna kor loo qaado tayada lana gaarsiiyo dhallinyarada soomaaliyeed meelay joogaan waxaan la soconnaa dhallinyarada soomaaliyeed maanta waxay u qaybsameen qayb tahriibta qayb ay duntaan hay-adaha argagixisadu iyo qayb jidadka taagan oo aan haynin fursad inta fursadda haysatana ma helaan waxbarasho tayo leh si aan u xaqiijino qaran tillaabo qaad wanaagsan sameeya waxaan xooji doonnaa arrimaha waxbarashada halkaas waxaan uga rabaa inaan uga gudbo arrimaha caafimaadka iyaguna lagama maarmaan ah waxaan ognaa sidaas oo kale inuusan jirin isbitaal dowladeed oo lacag la'aana waxaan la wada soconnaa baahida dadka soomaalida ay u qabaan caafimaad tayo leh haddana lacag la'aana sidaas darteed waxaan abuuri doonaa ama kor u qaadi doonaa xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala ayaan iyagana kor u qaadi doonaa waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ah wada shaqaynta hay-adaha dowladda maadaama dalkani uu yahay dal federaal ah nidaam federaalna la soo qaatay waxaan xooji doonaa wada shaqaynta xukuumaddayda iyo dowladaha federaalka oo aan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay in lagala kulmay dhibaatooyin fara badan waxaana aaminsanahay wada shaqaynta dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah wada shaqayntoodu inay abuuri doonto arrimaha aan soo sheegnay inay hirgelintoodu fududaato mudanayaal iyo marwooyin waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto tartanka madaxweynenimada ee soo socda wada shaqayn dhow inaan la yeesho baarlamaanka ama labada aqal kuna caawin doona inay gutaan waajibaadkooda sida ugu wanaagsan waxaan ka fogaan doonaa faragelin iyo hor istaag labada aqal waxaanna ku ekaa doonaa xuduudda sharciga ku qoran waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 2012 aan soo gebagabaynay waxaan ballan qaadayaa ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka gaarsiiyana afti dadweyne ilaahay idankiisa sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4 sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa waxaan wada ognahay xilliyadii lasoo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay doorashooyinka maadaama khibrad fiican aan u helnay waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca mudanayaal iyo marwooyin waxaan isku tirinayaa inaan arrimahan idiin sheegay fuli karo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waxaan isku tirinayaa inaan leeyahay khibrad igu filan oo arrimaha aan soo sheegay aan ku fuli karo waxaan codsanayaa codkiina anoo og duruufaha ku soo baxdeen iyo xaaladaha ku timaadeen laakiin waxaan rabaa waxaan idiin ballanqaaday haddaa i dooratiin 4 sano inaad ku gaartiin deegaanadiinna la idinka soo doorto waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu